سعيد الشاعي وعرر رئيسين إن قطح اللبان كحافظ وارسيجي سي مغالا دمنياب بوليس ياسو غارتي مغالا دا كولومبوس وهايو وحينا كولان لقادة تيقار كمي دا چالية دا حيلي ولي لغو قد تيرو او هوغان سنك شرعية دي لغسو ساري كورونا فيروس دادك اي لا كولان تي وي كوب ناين وحي كولما قوني قوني اه لقادة تيقي بيها چالية دا وچيدة دا سعودة الكيدو وإن غرب لغو سياسي دي او قوليسان لهاي دي ولي با إن لو دعيو dhinacyada ay la kulantay ayaa gacmo furan ku soo dhaweeyay waxaana qayb ka mid ah kulamadaasi ay u dhaceen sida tan isku daygu qofku uu wax isku dayo waa wax aad u wanaagsan waxaana loo baahan yahay haday markii horeba haday ku fashasho yaa di kalaba inuu qofku uu leeyahay ambition kaas inuu illaaba illa goal kaas uu dhaliyo inuu leeyahay weeye arinteedu runtii aad iyo aad iyo aad ba ay community-du u mahadsantahay sida ay u soo dhaweeyeen oo qiimaha badan isla markaasna labada dhinacba xagga moralka iyo xagga dhaqaalaha labadaba waa laga taageerayaa ogow ha ilaawin oo hoos ha uga degin soomaalinimo dadkan halkan jooga kula jooga ma aha qabiil soomaalan waa soomaali soomaali ka wasadaad aadid maalintaas waxay wax walba ka xumaanayaan hadalka waxaan ku soo gabagabeynayaa ogow soomaalnimo waxba ha siisan kaloo ka dambeeyna sidoo kaleeto insha allah ayagana waa u taagannahay adigana hadduu ilaah khayr kugu jiro allah kuu fudee insha allah ku soo dhow walaalkala ma soo hayaa thank you runtii sharaf baa noo tahay kulligeen inaan soo dhoweyno walaasheen waad ogtihiin meesha nooga timid waxaana noogu timid waa soomaalnimo iyo inay noo baahan tahay marka arrintan oo ka jawaabayna halkan isugu nimid dadku isuma imaan karaan oo dad badan isuma yeeri karno laakiin way naga go'an tahay inaan garab istaagno oo taageerno walaasheen walaal waxaan ku leeyahay mar labaad ku soo dhowo magaalada Columbus Ohio dadkan waa dadkaagii waxaana aaminsana oo taageeraya dardaarankii abtigay General Saalax oo ahaa soomaalinimo waxba haasiisanin waxaad soomaalinimo ku weyday weliga waxba kuma helaysid inaa cararis waa la soconaa inaa wax baratay inaa shaqaysid baa la soconaa laakiin waxaan ugu soo eedaysay oo naga maqnaa muhiimadda booskan u leeyahay Soomaalida inay ku guuleysato waxaan soo baxday inta dhageysanay hadalkaagi inay tahay positionkan mid u ah Soomaalida si uu uga caawiyo arimaha community-ga iyo bulshada isku xirka sidiga iyo dawladdaba waxaan ku leeyahay ka daalin inaad ma aragtay rajadaas aan tustay inaad hore u sii wadid ha ka daalin een sidoo kale ku dhiirigelay gabdhaha kula midka ay wax bartay ay wax qaban kara in ayaguna xafadaha kala duwan oo kale ee state ka ayagana ay isku dayeen wax ka qabtaan maadaama aaminsanahay hooyada inay tahay qof kaliya oo society ga badbaadin kara sida gabadhu ama u badbaadiso ilmaheeda iyo xaagurgeeda iyo haday ku talagashan u badbaadin kareysa haduu Ilaahay u fududeeyo subhana taala inay badbaadiso magaalada ama city-ga marka ay degan tahay waxaan u baahanahay inaanu iscaawino waxaan uga bixi karnaa oo aanu hadafka aan leenahay guul aan ku gaari karnaa dalkana wax ku tari karnaa midnimo iyo inaan gacmaha isqabsanno iyo qofkii walaalkeen hoos socda inaan taageerno oo maanta asagii raba maxaa yeelay haddaanan aanan saa samaynin waxay noqonaysaa inaanan qofkeenna uusan meeshu raba gaarin bay noqonaysaa haddaan qofkeenna meel gaarinna dad waxaan noqonaynaa aan qofna meel gaarin ama iyagoo dhanba wada haray marka waxaan u baahanahay inaan isgarabsano aana saacaddan la joogo wixii hore dadaalkii aan lagu yaqaanay reer Columbus aad baan u dadaali jirnay reer Minnesota waa dadaal laftirkoodu Soomaalida United States way dadaalaan ilaa Canada laakiin maanta wax nala joogta walaashan Siciido waxaan rabnaa inaan physically morally aan u support karayno u ducayno ilaahay insha allah ilaahay inuu mulkeeda khayrka ay ilaahay gaarsiiyo iyo waxay rabto iyo maarta hadafkeeda waxaan soo dhaweynayaa walaashay Saciida oo maanta marti noo ah Saciida ku soo dhawow Columbus Brambor baa jiray jirada Columbus waa kan qabowon kuleyl lahayn kuwa jabay iyo masaakiinta lagu kabaa lagu karaamayo ku midood kufri islaam ku soo dhawow Columbus aan ku soo dhaweynaynaa anagu soo dhaweyntii sii dhaweynta kuley anaga idinkaga horeyna ahabna noo gooshiin reeman sooda waa anaga madaxweynayaal badan soo saarnay wax bataliya xildhibaano badan waa anagu soo saarnay bataliya haddana nahay reer Columbus shantii maas lixdii na tartamaya waa noo simantihiin laakiin maanta hadaa nooga sokeeyo bikos anagaad marti noo tahay waan ku garab taaganahay hoo iyo hel baan kula garab taaganahay rajo wanaagsan baan ku rajaynaynaa ilaahay waxaan kaga baryaynaa inaad ku guuleysato
نادو هداد قوليسين ويدينو قوف ما دركتي برشاد اوناكسن انو كو قوليستو ان شاء الله سومالي وحي ترى استاقير سوى لابا قعمة تبركو ياشانا تحدا وحلقة دا عمر كي تيري ساب بدحي هدو مدك تسوى تاقن تاي تهار مقويسين هدو قوف دايو يون ميل قارو وينا داد كي كالما ركتي هاو شاء الله قبانين قوفنا كليجي حلم قبان كرا كليجي ميل اسم قين كرو قوف كستو امان تمق علي عم بعانا بميل كتاليا بداد ما دركتي وحي تيري سدن وكالا سوى تاكولي وماشا سوى قرسي rajo wanaagsan ma walaal maanka horjeenaya Columbusna ku soo dhawow Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryayaa horta maanta waxaan arkayaa daweynadan wada fadhina waa tii loodan jiray isku dhawaanina 6 feet iyo wax ka fog isku jira Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad maadra sare aan Ilaahay inuu nasiyo hawadeena baa sunowday inay hawada maad aragtay inuu caafimaadkiisa soo celiyo sidii aanu maad aragtay xafladda u qabsano sidana kale waa nasiib badan tahay dhowr koor hadaad imaan lahayd maad heshaan intaan qof maad heshaan حفلات من بنكو قبل لهين ما درك تعالى ما نقول لهين هاي وحنا كأجور من لهين أي روبوتك لكن ده كوفن 19 بعد ذلك كله حنبي ورك سعيد سودو أباي كلام بس كشة دو إنت ما ولا لها واسيدا أي كوس دو وين وين مرك وحي وأنت برد ديدين وحنو ملاين يا إن شاء الله تعالى لو جرب الساق دونا سيدا الله سعدنا كل جامعة إلى لح كان جديد وكل أمين هذا فايف هذا كان جديد بكتر تميس هالك بوسور ديسة damaantii Soomaali baatiin wiil iyo gabarba anaga nala dhalateen marka waalidnimo wada jecelnahay marka insha Allah ta'ala waxaan doonaynaa adigu intaan ku siinay in la midana qof walba siino taageerna hadu alleedma damaantoodna macnaha open bay u tahay inay Columbus ku soo dhawaadaan dadkooda walaalo taageero waydiistaan hadda ay Saciid ku guuleysatay hadu qof kale ku guuleysto qofka Soomaali ku guuleystana anagu naga mid yahay waa walaalkanagay waa walaashanadii marka aad maasantay soo dhawow كولومبوس كسودو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مركو غوريس السلام عليكم ورحمه الله ان مركا لباد الله سبحانه وتعالى ايا وحا وليهي مهدادو بلارن الله هاسو انو سهلي ميشن قرخ بدنا نسو ايمانو ان مركو غوريس وحا ان مهد الهي كسكو ان مهنقيا tamaan walaalahaan qurux badan ay soo dhaweeyay reer Columbus een runtii waxa waaye dadka waxa la yiraahdaa walaalu een maada kala jecelide mise ilmaha laga waday ayaga iska kala jecelaysiya maantay meel baa ayaga soo baxdeen marka ma hada aan idin qabo ma idin soo diray ma aha mid aan soo koobi karo een runtiina micnuhu yaani qofka waxa ugu muhiimsan ee lagu taageeri karaay moral support iyo qofka walaalka inaad waji wanaagsan aad tusto ayaa waxa la siisan karaa aysan jirin marka aad ayaan idin kugu mahadnaqayaa een dareenkayga ku aadan een dadka walaalheyaan oo imid lama soo koobi karo dadadu far badan oo kala duwan oo kala een khibrad duwan een waqti aad u adag lagu jiro wadankii uu kala xiran yahay een ayaa waxay horeen een waqtigoodii iyo energy-goodii si ay igu siiyaan garab magaalada aan ugu imidan igu soo dhaweeyaan marka een ma aha mid aan soo koobi karo aad ayaan idin kugu mahadinayaa een runtii inta aanan programkayga u gelin waxaa jirta magaalada aan ka imid ee Minnesota inay dhibaato aad u far badan ay ka jirto een ninkii madawga ahaa oo la dilay runtii een anagu waxaan dirayaa taxi een dhamaan dadkii joogay wadankii magaalada aan ka imid dibka soo gaaray inta leeg runtii qof bin aadmiyo wuxu dambi uu galay u jirin in si xaq darro loo dilo runtii waxay ku tusaysaa een meesha dadka minority ga ay ka taagan yihiin een yaani in dhibaatada inta leeg qof bin aadna loo geysto marka shakhsi ahaan waa ka xumahay een waxa kale to oo aan ka xumahay yaani dibku uu dhacay waxa laakiinse ka sii daran dibka inta la eeg yani magaaladii dhaqaalaheedii businessyadii dad aan dambi geysan wax badan ayaa la baabiyay marka all of that na waxa waaye dambiga qofka markuu qalad sameeyo qalad laguma afjaro ama qalad laguma gudo marka dadka walaalaha ee dad badan oo Soomaali ayaa jiro aanu ka aragnay meelaha anaga sharaf baan u tahay dadka aan la degana inaanu garab siino laakiin haddana saaso ay tahay in ay ka qayb qaataan dhibaatooyin waxyaalo dhibaato u ah dadkeena iyo shakhsiyadeena iyo sharafteena ma wanaagsana marka taasna waan uga digayaa hadaan u soo noqdo aniga ka Saciid ahaan runtii waqti aad u dheer ayaan wadankan joogay anoo 7 sano jiraan imid
إلى elementary إلى دكسو هوسة إلى جامعة نواوغا بحاي دادكي وحان أها أيغو ير ماشان يميد إكو سوا أفلحاي دينتا أنا ير أيان وحان بلابي كوي تمسنا جرا أمالين أمريكا قران كدمي أو دينتا أي قران كأمبرتي أبو بكر هدايا أباي ويتابتي دادكي لسي أو لولك وحكسو هلي أو لعكتا أروريي أيان كمدها سوتو أو حان آمن سنة هاي قفكا qiimihiisa sharaftiisa inay ku jirto waxa uu aaminsan yahay inuu yaani uu asturto oo uu qabsado hadii anaga dadkii waqtigii hore yimid aysan dadaal lahayn oo aysan diintii iyo dhaqankii aysan adkeyn lahayn dad badan oo anaga naga mid ah maanta ma imaadeen meeshan way dhumi lahaayeen marka waxaan aniga ii suurta galiyay rag badan oo meeshan markay yimaadeen Soomaalinimadii iyo diintii iyo dhaqankii u dagaalamay ayaa isoo tarbiyeeyay anigu Soomaali wax kuma soo baran kulli waa mareekan waxaan wax ku bartay oo dhaqankii iyo diintii aan ku bartay marka taas waxay ii suurta gelisay inaan fahmo muhiimadda ay leedahay qofku shakhsiyadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa inuu wax walba ka hormariyo taas ayaa marka anoo ka duulaaya ayaan waxaan noqday dadkii dhalinyarada ayagoo yareer dhalinyarada markay soo galaan wadanka soo galaan qurbada ku wareerta gacan siisa oo anoo ilmo yaraa waxa la oran jiray Sheikh Saciido saasaan ku bartay marka hadalka waxaan noqday motivational speaker ayaan noqday casharada waa bixin jiray kutubada laba sano waxaan qaatay Islamic studies aan qaatay jaamacadda waxaan bartay urban education iyo social science ayaan qaatay aan idina ka dhigtay inta ka sokow markii dhibaatooyin badan ay imaatay ilmi Soomaaliyeed shabaab bay raaceen halkaan bay u noqdeen dhibkood yacni meel walba midiyadu ay qabsatay ayaan waxaan ku fikiray waxa ugu daran oo ilmahan dhibka ah u keenayo dhibkeesta maxaa uu yahay dad badan baa la hadlay qof walba markii ilmihii buu eedeenayaa ilmaha waa ilmo edab daran waalidkood ma maqlaan waa caasiin waa iska taqaanin waxa markii aan ku fikiray waqtiga aan imaaday ilmahan markii aan leekaa dhibaatooyin badan ayaa aniga la soo wajahay igamana aheyn inaan waalid ku caasiyo laakiin bad baa laygu soo dhaxtuuray badaa laygu soo dhaxtuuray waxa ii muuqatay hadii qofku uusan garab helin moral support helin dad uu ku daydo uusan helinin oo because qofka binaaadanka qof binaaadan oo kaliya isa sameyn kara ma jiro qof walba waxa uu ku tiirsan yahay badaa halka lagu soo dhaxtuuray hadaan ka helin qayb macaan aadan ka helinin qaybta qaraar baad raacaysaa dhibaatooyinkaas marka waxay keenaan ilmo badan oo Soomaaliyeed inay ka dhacaan yani ku dhacaan badaas ay ku dhacaan waxa marka aan ku fikiray waxaan iri aniga marka maxaa igaga aadan maadaama aan fahansanahay dhibkan ilmihii haysto anigaba aan soo maray maxaa shakhsi ahaan iga aadan ku badbaadin karaa markaas ayaan waxaan abaabulay oo abuuray hay'adda Uma Project ee Thomas Nijirta project-yada aanu qabano waxa kamid ah qaybta ugu horeysa City of Minneapolis ayaan collaboration kula noqday waxay ahayd leadership hal sano oo tababar leadership ah oo cunug kastaaba lagu xiraayo qof wada state ka ah madax ka ah lagu xiraayo uu raacaayo la shaqeynayo la soconayo qofkaas gacanta ku dhigaayo project-tigaas qaybti koowaad ee ahayd qaybti labaad waxaanu ka dhignay inaan soo saarno ilmo ayagu u hadla ilmihi kaleeto marka waxaanu barnay balaaqada hadalka different speeches kasta loo sameeyo waxa la dhahaa persuasive speech tribute speech waxyaalaha soo dhan oo kala duwan aan barnay waxaan kaloo sameeyay maar dhaar program la yiraahdo oo gabadha iyo hooyada ay ku wada shaqeynayaan oo gabadha iyo hooyadeed ay waxa dhacday gabdho badan iyo hooyadood inay isan sheeko garaneen oo habartuna amar lay sameeyso gabadhuna ay ka cararto maanta qofku amraaya qofku waa inaad la sheekaysan kartaa qalbiga waxa ku jira u sheegi kartaa taas marka dhibaato ayay keentay programkaasna 3 bilood buu socday very successful buu ahaa saddexda program oo hadda hay'addu ay wado waxa kamid ah mediation training wax la yiraahdo oo ilmaha lagu tababarayo full training mi qaadanayaan markay programkaas mediation ka dhameeyaana Minnesota Supreme Court ayaa license siisa programkaas waa program hadda socda waxa kala socda ilmaha markay ay dambi galaan minor dambi sida in dukaan haday wax ka xadaan oo kale target intay qadaan wax iska xadayaan systemka in la geliyo ayaan u diidnaa marka waxa dhacda markii booliisku qabto maxkamad baa loo diraa maxkamadu anaga ino soo refer gareysa markii anaga ino soo refer gareyso balan baa u dajinaa waalidkii iyo ilmihii iyo qof community leader ah iyo hay'ad ayaa isku xira waxa loo xayaa balankaas waxa ka soo baxaya marka cunug waa inuu raaca kadib markuu balankaas dhameeyo ayaan sidii kind of inuu nin xabsi galay amal ayaa laga dhigayaa systemka magmagalaya laakiin anaga ayaa warqad saxiixeyna ninkan uu ka soo baxay dambiga uu ka baxay mardama magmagalayo cunugii marka ilmo badan oo waxa laga yaabaa hadaysan programka ay marin booliisku inuu qabto systemka ay galaan cunugii felan uu saaku noqdo
marka programkaas waa programka kale oo hadda aanu gacanta ku heyno een ma soo koobi karo programada ma soo koobi karo aanu wadno hal program oo aad u muhiimsan ajiro liiraado een miri een housing mediation oo een hadii ay guriyaha ay ka dhacaan dhibaato oo laba qof ay istagaalaan oo diris ah ama qofka guriga la iyo qofka degani ay istagaalaan een anaga ayaan loo soo diraa waxaanu sameynaa marka dhexdhexaadin wax la yiraahdo een waxa dhacda dad badan oo ama muslimiin ama soomaaliya intay taaso kale dambiga ay yani ay dadkii isku dhaceen in laga aqoon badan yahay systemkii la fahansan yahay qofkii asagoo dambi xataa leh dambiga lagu rido laakiin anagu markaan joogno waan ognahay waxa meesha ka socda waxa way si cadaalad ah ayaan u dhexdhexaadinaa een badanaana 90% dadka aanu dhexgalo way heshiyeen sawtoo ah waxa laga yaabaa wax yar oo simbala inay isku dagaalaan een arintaasna waa arinta kale oo iyadana muhiimka ah oo aan wax ka qabano een wadankii hadaan u soo noqdo waxa marka waa iska hay'ad ka hay'ad ahaan dhibaatooyinka wadanka Soomaaliya ka jira aniga ka shakhsi ahaan qof Soomaaliyan ahay dibka wadankay ka jira wuu itaabanaya dadkeegi iyo wax ehelkayga oo dhan baa ku maqan waa wadankaygi aan ka imid dhibaatooyinka marka wadanki ka dhaca ayagana waxyaalo badan ayaan ka geystay misaal hadaan idinku soo qaado een hadda een sanadkii hadda dhamaaday 3 container aan diray oo daawooyin iyo nutritional foods oo ilmaha my nourishka loogu talagalay ayaan wadankii u diray youtube ka hadaas ciisha cada google galisan kullu way idin soo baxayaan youtube ka ku jiraan media laga sameeyay news every article from cnn to times kullu way ku jiraan een programmas aanu sameeyney maxaa markii igu dhaliyay ka shakhsi ahaan inaan booskan aanu orto horta booskan intaan aan isku aan galin waa boos oo aad ugu ah muhiim dadka Soomaalida waa boos loo qoondeeyay oo waqtigii ee uu soo baxay Cabdi Warsame iyo groupkiisi ay yani sameeyeen redistricting wax la yiraahdo oo dadka Soomaalida meesha u badan yihiin ayaa loo gooyay een dadka kale to oo nala dega sida hadda Mexicanka een Mongiga qof walba waxa waa dadkiisa qofba uga soo baxaa anaga laakiin booskan waa boos wiilal Soomaali ay ku soo dagaalameen Soomaalidan ay u soo jareen een marka booska muhiimada ay u leeyahay inuu helo qof Soomaali ah waa boos u baahan in qof kasto uu ku dagaalamo suu san gacanta Soomaalida uga bixin mar haduu ka baxo easy maaha in la shaqo fiican oo noloshiisa uu ku meeleen karo u helo hadii marka systemkii adigii aadan joogin qofkii markii loo garto Cabdi iyo Cali ayaa shaqooyinkii lama ogolaanayo laakiin qof Cabdi iyo Cali haduu shaqadii joogo dadkiisu u shaqaleenaya marka in la helo muhiimada qof systemkii fahmay oo meeshii jooga inuu markaas uu wax ka qabto arrimaha soo dhan marka waxay igu dhaliyeen een kadumar ahaan ani ka siciid ahaan horta waxaan ahaa qofkii ugu horeeyay 2012 ka ayaan go'an ani governorka magacaabay wuxuu ii magacaabay Minnesota Juvenile Justice Advisory Council waa state council waa anaga hadda kan urdoon waa state council ayaa lii magacaabay 2 terms ayaan serve gareeyay xaafada aan deganahayna commissioner ayaan ka noqday ee neighborhood community engagement commission ayaan ahaa ka ahaa xaafadaas een waxaa ka dhafan waxaa la ii magacaabay US Global Leadership Coalition oo ah een hay'ad kulmisa anything oo ah outside of America waxaa aan abuuray odayga ninka la yiraahdo Colin Powell oo ahaa Secretary of State every Secretary of State buu nagula jiraa marka aniga Minnesota chapter ayaan ku jiraa een waxyaalaha u dagaalamaan waxa ku jira adigu 500 waa fiirin ka dhaan waxa way usgloballeadership.com ay fiirin ka dhaan .org een waxa ku jira 500 oo hay'adood USAID ba kamida every hay'ad oo outside ka wax geysa ayaa kamida policyadoodan qornaa dhibaatooyinka waxyaalaha dibadaha ka jiraan u dagaalana xuquuqdaha waxaan qornaa ee outside of America relationship ka dhaxay Mareykan iyo adduun weynaha kala soo wagaagilaa marka arintaasna waa arin hadda ku jiro anyways een booskan marka een markii aan fiiriyay khibradeeda markii aan fiiriyay anigu hooyaan ahay ilmo yar baan heystaa ka marka hooyo ahaan dhibaatooyinka ilmaha soo gaaray waa ka warqabaa shaqeyn aan la shaqeynayay in badan waa arkay hooyoyinkana waa arkay waalidiinta waa arkay een ciyaalkiina waa arkay state keenu waxa uu u baahan yahay qof een yani maskaxdiisu ay ka weyn tahay inuu arko waxyaalaha yaryar oo anaga dhexdeena arka yani qabiila dadkii loo kala magaciisay wax adigu aadada fiiriso macna weyn aan ku sameynin ayaa dadka lagu kala mashquuliyay laakiin anagu waxaan u baahanahay wax ka weyn inaanu ka fakarno marka qof fahmaya systemka Mareykan uu shaqeeyo bills qori kara policy qori kara waa dhowr bills baan qoray inta hay'ad aan ku sheegay hay'ad hadda waxa jira aan idin sheegin council aan idin sheegin oo ah executive branch of the governor oo aniga co-founder aan ka ahaa
oo la create gareeyay oo strategy lagu baas gareeyay cultural and ethnic community leadership council ayaa laha to reduce disparity marka een qof marka systemki fahansan policy create gareen kara een dadka Soomaalida iyo dadka minority iyo dadka meesha degana ma aha wax kale xaq ay lahayn u soo dhicin kara kus qofka dad badan xaq ay lahayn la duudsiya marka qof u soo dhicin kara oo systemki fahmaya een ayaa yaani loo baahan yahay aniga marka waxaan u arkay een ina ahay madama aan awl u soo taagna waxaan ayin waxaan everyday ka shaqeeyo inaan helo better platform because miiska marka ka maqan tahay wasaa uga maqan tahay miiskan hadda qofkii ka maqan waxaan cunay ee sheekadeena lama joogo Soomaa waa ka maqan yahay saaso kale ayaa uga maqan tahay marka sidaas horta waxa aan een aan u istaagay booskan inaan soo sharxo een reer een oo hayna waxa ugu weyn in ka rab waaduco een waxaan ugu weyn oo hadda waxa laga yaabaa intiinan hadii la isku daro qof walba 10 qof 20 qof inuu Minnesota ka yaqaano dadkaas marka ina ka dhaadhicisan een Saciid Shaaci inay codayaan een waxa jira rag badan baa ila ordaya een lix Soomaali ah iyo nin madaw ah iyo nin cadaan oo hadda wari aan soo gelin laakiin isi soo sharaxay marka sideed nin iyo Saciido waa iska garanaysan de sideed nin iyo Saciido insha Allah ay muhabin inaan aan boskas aan helo een hadii aan helnina muhiimadu qofku ma aha inuu guusha gaaro laakiin muhiimadu waxa waaye qofku inuu dareemo meeshaas inuu Saciidna ka xigin